dulkaga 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 lagu hoga harkisa lagu nasta halkasa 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 lagu dega kulshadua kulshadua barwada kilbiya kilbiya diwada dasho kilbiya kumido bayo halabay wada qabar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتوا عنا ونعكسنا قيارتها وضعنا قلصة عطاي كسو دواء دا برامشكي أرميها بلشدة تلفيشن كقرنك سومالي لان ويدن كقيمة لأي حرمت بحي تلفيشن كوكولا إيهاي مقالة دهر جيسي عاصمة ذلك برامشكو خرا واحد وقلصة عدشي امتين داو ديال ويدن كسو باهين شري استوديا تلفيشن كوكولا إيهاي مقالة ده لندن حساعة قيب تاني قيبة حيق الدونة بواحد قلصة عن دونتان واني دي كسو باهين دونة حرمت تلفيشن كي مقالة دهر جيسي وحنا عدي الله إدم سعودتين دونة anigu ahna wardiin abdullahi culjoog barnaamijkan qaybtan caawa waxa kaga hadli doonaa diiwaan gelinta cod bixiyayaasha iyo kaalinta ururada bulshadu ay ku yeelan karaan hawsha diiwaan gelinta iyo waliba sidii bulshada loo fahansiin lahaa macluumaad ku saabsan diiwaan gelinta oo hadda ka bilaabantay qaybo ka mid ah dalka gaar ahaan gobolka Togdheer ee barnaamijka waxa ugu martay maxamed axmed barwaani agaasimaha ururka aan dawliga ahayn ee sansaf oo dhinaca wacyigelinta kala shaqeeya iyo kormeerka guddida doorashooyinka qaranka iyo qadra Umar Xasan ee gudoomiye ku xigeenka ururka Nagaad oo iyaguna dhinaca wacyigelinta kala shaqeeya komishanka doorashooyinka qaranka ee dhamaantii buu soo dhawaaday daawadayaal barnaamijka idinku soo dhawaaday barnaamijka aan ku bilaabo maxamed axmed ee maxamed si dhow baad la shaqeysaan ee guddiga doorashooyinka ee hawsha diiwaangelintana qayb weyn baad ku leedahay balan waa bixin kooban horta wax laga siisaa kaalinta ay ku leeyihiin ururada bulshadu ee hawshan diwaan gelinta ee bismillaahir rahmaanir rahiim ee markii hore ee waan salaamaya TV qaranka ee runtii ee internet oo gelin bal doorkan ku leenahay waxaan doonayaa halkan aan ugu hambalyeeyo ana fursadda ka faa'iideysanay komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii hawshaas laga bilaabay gobolka Togdheer ee diwaan gelinta cod bixiyasha runtii dadaal aad iyo aad iyo aad u fara badan iyo abaabul muujiyay marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka waxaan kala hambalyeynayaa xisbiyada iyo xukuumadda iyo bulshada caalamka runtii ka taageeraysay Soomaaliland diiwaangelinta cod bixiyasha inta hadaan ka gudbo runtii ururada bulshada rayidka iyo civil society-gu waxa weyn waa hay'ado ama waa institutions ka shaqeeya dhiirrigelinta horumarinta maxaa la yiraahdaa dimuqraadiyadda iyo waddankeenu inuu noqdo runtii dal dadka bulshada rayid bulshada maxaa la yiraahdaa dadka muwaadiniintu ay codkooda iyo awooddooda iyo kartidooda muujiyaan marka runtii anagoo taa ka duulina ururada bulshada rayidku meelo badan ba runtii ka taageeraan nidaamkeena dimuqraadiyadda hadday tahay wacyigelinta hadday tahay maxaa la yiraahdaa in lagu sameeyo qiimeyn ama observation waxa loo yaqaano goob la sameeyo waxa loo goobjoogayaasha maxalliga si goobjoogayaasha maxalliga runtii ay u muujiyaan ama ay isu kaashadaan goobjoogayaasha caalamiga hadii goorna la soo diro marka runtii waxaan oran karnaa nidaamkan aan qaadanay ururada bulshada rayidka waxay qayb weyn weyn runtii u yihiin ama laf dhabar u yihiin sidii loo hirgelin lahaa nidaam dimuqraadiya oo runtii lagu gaaro ama nidaam dimuqraadiya runtii leh hab ay bulshada ku codeyso si xor ah oo xalaal ah marka runtii qaybo aad iyo aad u fara badan oo ay wacyigelinta iyo qaybo runtii kale badan ku jiraan kormeerka ayaa runtii ka caawinaa shirar baan qabanaa kulamaan la qabtaa runtii doodaan la qabtaa marka runtii waxaa aad iyo aad bulshada loogu jilciyaa ama looga dhaadhiciyaa waxaan inay iyagu leeyihiin masiirkoodii yahay wixii runtii qof kastaaba muwaadin reer Soomaaliland sida constitution ku sheegay xaq buu leeyahay inuu codeeyo oo loo codeeyo qofka soo qaan gaaray runtii xaq buu leeyahay marka runtii in qof kastaaba muujiyo awoodiisa ama kartidiisa ama xaqiisa marka runtii muujiyo marka runtii ururadu waxay bulshada rayidku waxay u taagan yihiin inay bulshada wacyi geliyaan in runtii bulshada ay aad u fahanto waxaan inay yihiin masiirkoodii runtii ay iyagu lahaayeen Khadra ee halka wacyigelinta howlaha wacyigelinta idin marayaan iyo wax idin qabsoomay iyo bulshadu sida ay wacyigelinta u qaadanayaan oo ruuxna siiyeen bismillaahir rahmaanir rahiim oo dhammaantood salaamantihiin wacyigelinta horta runtii waxaa qabtay ururada Nagaad iyo ururada ururka Nagaad ee ay ku bahoodeen urura fara badan iyo urura ka mid ah waxaa noo qabsoomay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey waxaanu komishanka qaranka kala shaqaynaynay inaanu dadka bulshada reer Soomaaliland wacyigelino oo aanu ku wacyigelino in ay tahay muhiim in ay qaataan kaarka cod bixiyaha
أن رنتي وحا لقاري مركا أن تولوي نادو فربضان أن نقاد يو الرادي دو حكاش قينيين قبل كان مرود الشيح أن أور برواقب بيفيو الله إذا كاش قيني يو أوضل يو سناك بي كاش قينيين أن رنتي وحا لقاري داد آدو فربضان وصد حضاب قبل أن هذا نقاد هان سوقاته ربما بكشقني لكن سيدي قبل أن أنا فكس القصة هاين أن مكا تتكو حل قال هلا يمهي مدة أولى هي قفكم مواد كاهي ريس ومال الآن كار كان قاعد الشباب عد بحينتا سبب بضان أو يعني نقف ويا هي قف موادنا وحنا دوران كان على أنا دوران كرو أن أي كم بقى أي كقب قاعدنا صد مقراضية دا أي ماشي كسارة صو قضت كي يوم حيتي هم الفوتر كيسون نقنقون يي دتكم انت دونا اسكو عدينيين ان قفكو هل عود حق ولي هي هل كي سا قد ما وقفك او غريد يا خو تريا ان رنتي ماركا وعي غلنت waxay hay wacay gani sugu jirta midiyaha oo radio hargeysa iyo maxay hita tv da qaranka la adeegsanayay iyo mobile teams la sameeyay iyo ku wareegay bulshada inta badan ان waxa la wareegay miyiga oo tuulooyinka ku hareereysan hargeysa iyo eriyadeeda een marka waxa gobolka Hargeysa oo kale waxa la kala diray 4 oo maxay tahay galbeedka iyo qoyiga iyo bariga iyo maxay tahay oogada oo kala baxay een qolada ugu yar ayaa maxba gaan ila 6 tuulo ila 7 tuulo ay gaarin marka runtii dad badan baa la gaarin markaan su'aasha adiga ka jawaabahay maxay idin qabsoomay een marka een dadka aan ku noolayn meelaha magaalooyinka iyo dabcan meelaha tuulooyinkaaba ee baadiyaha fog ku nool een sida ay gaaray gelinta loo gaarsiin kara aan runtii dadka waxa dad jirta aan dadka aan magaalada ku noolin tuuluhu waxay subaxii waa tuulaha yimaadaan oo daaragu hadba in magaalada ay soo qabtaan marka ay reer ka yimaadaan waa loo soo aruray dhawn baa la keena waa loo soo magaalista marka magaalada tuulaha oo kale mitelin baan example ka soo qaato in garabi soo kale waa tuulay yar Hargeysa ku dhaw waxay leedahay miyi iyo beere la ku xeeran dadkan magaalada way soo magaalaystaan ama waxba u iibkeenaan ama waxba ka iibsadaan marka message-ku wuxuu ku gaaraa in meeshaas la isugu yimid dadka ay leeyihiin fariin qaadan mid kale marka la marayo wadada ee reeraha la dhaxmarayna waa la istaagayaa dadkan baawurta mikrofoonka saaran yahayba ayaa marka intii isku dhowba saddex taagsa marka siyaalo fara badan baa loo garsin karaa radio Hargeysa oo kale cidda dhawaysanaysa ee subaxii oo kale dadku iska dhageystaan radio Hargeysa inta ay gaadho oo dhan marka message-kan wuxuu ka baxayaa billion something muu reeyo Hargeysa ka socday marka dad badan baa ayaa dhageystay baan anigu arkaa sababta dad badan baan la soo xiriiray oo yaani goor ma la keenaya goor ma dhacaysa goor ma sanduuqada inoo keenay goor ya waxaas dib su'aalaha dad fara badan marka ay marka dadka aad wacyigelinta aad wadan waxa dadka ku wacyigelinaysan oo kaarka muhiimadiisana wad u sheegaysan oo kaarka qaata leedin mise qofkii xitaa ku soo celceliya wuxuu ciqaab la kulmayaa la wadagu daraysan qofkiis muwaadankaasi aanu isagoo isla wax kordhiyo adiga laftaadu wax soo yar kordhi aanu wax qaab mutaysan yahay runtii wax jira gaar lahayn la raaciyay inba maxay tahay aan wadal la jeexay oo ay nasiyeen qolay commission-ku oo shuruuc dhan oo la raaciyay ba jirtay oo Soomaali ku qoriyo dadka loo akhriyay oo la lahaa qofka hadduu laba jeer qaato inuu yacni maxay tahay la xirayo in la ganaaxiyo inuu dhaxta way karo maxay tahay kaarkiisii hore yacni dhibaatooyin fara badan oo mudan karo qofkii hadii la ganaaxo oo la xiro oo hantina laga qaado wuxuu faa'iido ay yartahay marka waxa jirtay hawl dhan oo isku maxay tahay package dhan oo la sidii ay jiray fariimo badan oo af Soomaaliya oo qofkii ku ridaya ay maxay tahay codkii qaatay kaarkii haddana meel kale iska diiwaan gelinay oo la qabtay oo la xirayo sawirro badan oo dadka wax tusaya message-kii u gudbinaya dadka xitaa dadka aan wax la akhri karin oo kale message-kii de sawirro wax lagu tusayo la lahaa saas oo kale weeyaan askariga qofkii qabanay oo xiray oo lacag laga qaaday waxaas oo dhan baa dadka la tusiyay runtii maxay ahayd wax badan oo dadka ay ku fahmi karayaan الواتي أحمد واحد بل وربحين كوبنا قسيسة حد خوشي ديوان قلين تعد بحياشو هل كاي مريسو بسم الله رمتي ديوان قلين تعد بحياشا كدل عمت قبل كتوب دير مارنتي سبتي دي سي آدي رمتي آدو في عمبو سعوتا حالي أورهد برشادة عم السنصف وحيكو سمينيا كورمير آدو بلاران وحان قارن إلا سقاشن إيو أفر قوبات بانتقني وبقولي صدحي لحن قوبات إنك بدن 50% بارونتي قارني marka runtii observer riski ama dadkii tiimanka aan dirnay ee soo indheedeen iyo goobaha runtii warbixin aad iyo aad fiican bay runtii noo soo sheegeen in diiwaangelintu si fiican u socoto inay dadku si nabadgelyo ah isu diiwaangelinayaan kayagu taagan yihiin isnadaaminayaan is ilaalinayaan
runtii facilities-ka qalabku fiican yahay shaqaalaha runtii fiican yihiin marka runtii marka loo eego diiwaangelinteen galan 2018 wax weyn wax runtii aad iyo farqi aad iyo aad runtii weyn baa u dhaxeeya oo runtii waxa uu dhaxeeyaa waxa kamid ah koob diiwaangelinta maanta waa meel kasta internet baa yaala marka waa online wax loo yaqaan afka ingiriisiga maadaama system-ku online yahay horta qofna isku ma deeyayo ama dadka xitaa isku deeyo isla markii waa la qabtay marka aad magacaaga qofka duushiraa inta goob iska diiwaangeli goob kala tag marka aad magacaaga saa loo geliyo magaciisa soo baxay isla markii sawirkiisii marka runtii qaar far badan oo taageereeyay waa la qabtay inkasayna badnayn tiri aad runtii aad yar yihiin marka runtii dadku way ka digtoon yihiin in system-ku yahay online maxaa la yeedhaa in qof kastaaba wax xaq u leeyahay hal maxaa la yeedhaa card marka runtii marka labadii diiwaangelin ee isbar badhiga tiis 2018 maanta waxaanu ka runtii wax aad iyo aad u weyn ayaa u dhaxeeya oo Soomaaliya waxa sameeyay macnaa wax loo yaqaan improvement ama horumar aad u weyn runtii oo marka laga yeego system-kii online ah shaqaalaha aad u tababaran qalabkii aad u casriya iyo runtii commissioners-kan ku amaanay runtii dadaal aad iyo aad runtii farabadan ee sameeyeen marka laga runtii xilliyadii hore inay dadkii runtii ka qayb geliyeen in talada laga wada qayb qaatay in maxaa la yiraahdaa wixii noqdo wixii wax loo dhayay oo tusaalan anigu 2018 urada bulshada raidka runtii rool ba kuma lahayn diiwaangelintii xilliga dhacday laakiin diiwaangelintii ma ka socoto runtii ilaa markii la process-ka la bilaabay ama hawsha la bilaabay ee urada bulshada raidka runtii qayb weyn bay ka ahaayeen talada iyo qaabka loo wado gadi socodkeeda tijaabadeeda marxalaha wixii ka soo baxay tijaabadii imanka bilowgeedii marka runtii iskaashi weyn baa ka muuqda oo runtii aan odhan karaa Soomaaliya lafteeda 2018 marka la eego maanta 2016 ilaa 7 sano ama 6 sano dhow day wax weyn baa kordhan bulsha ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba oo runtii waxaad arkaysaa dadku inay runtii aad u noqdeen mature oo bislaadeen oo runtii fahansan yihiin runtii waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo iyagu runtii markaad aragto iyagu ay isilaalinayaan nidaamkooda ammaankooda nabadgelyadooda kayuu qofna qofuna riixayn marka runtii waxaan odhan karnaa wax runtii aad iyo aad dhiirigelin runtii sii karta runtii bulshada reer Soomaaliland waxaan odhan karnaa runtii diiwaangelintu dee ahmiyad weyn bay inoo leedahay oo ay ka mid tahay nabadgelyadeena ahmiyadda u leedahay inayn marka doorasho dhacdo inaan cidina isku qabsan oo runtii doorashadii u dambeysayna qabanay 2012-kii ee diiwaangelinta lagu galay runtii buuq fara badan baa runtii ka dhashay waayo codka lama kontrooli karo codan runtii diiwaangelin lahayn xagga muddada waqtiga gobolka soo loo qabtay dadka qaar waxay ka cabanayaan muddada oo yar ma kula tahay muddada gobolka soo loo qabtay inay ku dhamaan karto diiwaangelinta runtii duruufo badan way jirayaan duruufaha inaga jira waxaa ka mid ah dadkan oo dad reer guuraaya waa dad meelo badan u guura waa dad runtii xoolo dhaqataa oo in fara badan oo ka mid ah runtii waxay ka tallaabeen xuduudka Itoobiya u tallaabeen in badan oo ka mid ah abaaraha runtii jira marka runtii duruufahaas waxyaa badan way sababayaan laakiin marka la eego runtii waqtiga la siiyey gobol kasta oo ah 82 casho oo 7 cashee hore tusaalan gobolka Togdheer 163 goob ay taalaa maxaa la yiraahdaa sanaduuqdo ama kitska codbixinto codka lagu dadka lagu diiwaangelinayo marka runtii marka la eego gobolka 82 casho oo waqti aad u dheer oo hadhow marka 7 casho dhamaato oo imanka gobolka Togdheer ku eeg maalinta Jimcaha oo berita ah waxaa lagu soo runtii maxaa la yiraahdaa lagu soo urun doonaa meelaha waaweyn ee centeriska marka runtii marka la eego 82 casho runtii waa waqti aad u dheer inay runtii dadku duruufaha dee jira mooyaane laakiin dadku intii isdiiwaan gelin kartaa way isdiiwaan gelinaysaa laakiin maadaama bulshadu saa sheegnay bulshada reer guuraaya dee duruufahaas runtii jira marba ku xeeran Khadra waxa dhici karta qof iska soo diiwaan geliyay gobol inuu sidoo kaar labaad helo gobol kale tago dadka taama ka wacyigelisay oo ma u sheegtay in qaabkan loola socon karo oo system-ku ogaanayo qofka marka koobaad uu isdiiwaan geliyayba runtii waan u sheegnay waxaan ku nidhi haddaad halkan iska diiwaangeliso Hargeysa oo tagta ciyaari gaabo magacaaga automatically uu soo boodayaa marka xataa dadku waxay u qaadin lahaa system-kan ciyaar gaabi Hargeysa isku xiraya online-kan maxamed ma ka sheekeynayo qale dadku tan baa xataa la yaabanayaa inay tolo masuurta galba mise uu iska kin leeyahay marka waan u sheegnay waxaan lahayn haddii aad Hargeysa iska diiwaangeliso oo ciyaar gaabo tagto ciyaar gaabo lagu qabanayaa marka runtii digniin aad maxay haytay oo u waadaxa oo aad u cadcad baa dadka la siinayay qofkii bareerayay isagu marka u bareerayay hawlaha laga wacyigeliyaan ba loo sheegayna dawaayeen de isagu baa la kulmaya ciqaabteeda midda kale barnaamijyo kale ayaguna ka socda oo ay commissionka qaranku wadaan oo iyaguna dib wacyigelintii aanu qabanay iyaguna barbar socoto laga wado maxay haytay miryaha marka waxaan oran karaa waan u sheegnay qofku marka mikrofoonka lagu hadlayay marka bulshada lala hadlayay lala fariisanayay su'aalaha ay xataa weydiinayeen bay lahayd anigu tuulahan baaban joogay tuulahayga yar
تعدد مبالها بانك الله يدنا مالها وحنا الشيء جسيه هل كان كسوة بحيانا مبالها مركو مبسور تجل سيح تبدك قار لها مركو وحنا الله هل كان مقعاق لغو قري أيوم بمن والبيه لا تولها غير هديد قشو قهتا تولي رفاتك توصى بحيانا مركو حتى بدك عيال هابا إن والله غير بدنا قالوين كنا وين وحنا يدتك وعيت نعمالا سنعمال وصل تبل لكن مركو نقول العليا لغير هذا وحنا واحد شقية واسسم لسوتش شابين تحسسنا لكسو شقيني ويشقينا سهوش ونسكي عالي لغير هذا dadku runtii way qaadanayeen oo dadkeenu waa dad maxaytay waa on society balay dhaawayo way qaataan wax loo sheego ha hadalka wali marka weeriga laga helay runtii waxa aad u fahan dad aan ka qoobayn khadra ku daraa ku sii daro een way system ka laga dhigo runtii online kharash badan badan ba ku baxay maana lacag aad badan ba Soomaalanka gelisa iyo runtii qaraan baxayasha naga caawiya een u jeedo runtii laga leeyahay waxa weyn koow horta maanta nidaamkan serveriska dhaatada ku soo urta halkan buu dhex yaala commission ku dhex yaala oo dhaatada halkan baa laga maamulayaa waxa kale laga arkayaa computerka sameeshu yaala iyo wax ka socda ifa way la socdaan waxa leeyahay qoliyaha waxa leeyahay technique farsamadu marka nidaamkan runtii maanta Soomaaliya qaadatay ee diiwaan gelinta cod bixiyasha waa nidaamka adduunka ugu qaalisan waa nidaamka runtii waxa la RS scan balidaada waa nidaamka runtii ugu horeeyay caalamka ama Afrika inaga ugu horeeyna maanta the first country in the African states marka hirgeliye nidaamka diiwaangelinta noocan oo kala Nigeria isku dayay Nigeria ku fail garowday laakiin waxa rajaynaya Soomaaliya kuma fail garow oo tijaabada way guuleysatay marka runtii nidaamkan maanta wax lagu diiwaangelinayo waa nidaam aad u casri ah waa nidaam aad u qaali ah waa nidaam runtii saamaxaya in dhammaan qofka soo muwaadin reer Soomaaliya uu isdiiwaangeliyo hal mar qofka soo reer Soomaaliya uu mar labaad ku celin karin inuu sanduuq aan tuu tago uu daa halay diiwaan geliyo marka runtii waa garan kartaa maxaa leeyahay in fort inta laga ma dadaalka inta leeg in maxaa leeyahay maanta qofka sareer Soomaaliland uu og yahay sida xeerka uu sheegay marka xeerka la yiraahdo number 37007 uu sheegayo qof kasta oo teer gareeya ma isma diiwaan gelin karaa qofka soo teer gareeya mar labaad isiraas diiwaan geli wuxuu leeyahay ganaax lacag ah wuxuu leeyahay ganaax xariga marka runtii imaka qaar dhowr dad aan badnayn oo shakhsiyaad ilaa 100 qof ayaa isku dayay inta lagu bixinta ku helay commissionka ay sii daayeen dad kooban baa isku dayay inay ku celiyaan inay macnaha teergareeyaan laakiin already waa la qabtay marka waxa filayaa in qofna isku day doonin ama uu kala taagi doonin macnaha inuu islaam mar labaad maxaa leeyahay kaar labaad hel runtii marka maadaama inuu nahay waddankii koobaad ee Afrika hirgeliya nidaam sidan oo kale ah runtii dhinacaana arrin siyaasadeed ayay inoo tahay macnaha guul siyaasadeed baa inoo tahay waxa kale runtii diiwaangelinta ahmed u leedahay bulshadeena tiradeena qayb ka noqonaysaa siyaasadeena qayb ka noqonaysaa dhaqaaleena qayb ka noqonaysaa macnaha bulsho nidaam iyo kala dambeyn leh ayaa noqonayna qofku markuu kaarsito ee uu runtii diiwaangelinayo dadka waxa la siiyay kaarkii hore dhalashada oo qaar baa waddanka qaar qayb ka mid ah waxay haystaan kaarkii dhalashada labadan kaad kaarkan cod bixinta iyo kaarkan dhalashada waxa dhici karta inay iskaga qaldamaan marka meelaha aad gaadheen dadku ma fahmeen labada kaar waxay kala yihiin runtii dadka qaar baa dadka qaar way intooda badan way fahamsan yihiin laakiin qaar baa su'aal kugu soo celinaya asoo nagii qaadanayo kale marka tiraahdo tii aad qaadatay waxa weeyaan tii cadeynaysa inaad Soomaaliland dhartay ambaad inaad Soomaaliland u dhalatay tii cadeynaysa weeyaan oo taas waxay muhiim kuugu tahay adiga shaqsiyadaadi sheega sabaxatay halkaad ka soo jeedid Soomaaliland baasaboorkeeda ma qaadan kartid ID card Soomaaliland leedahay aad ku leedahay weeyaan haddii lacag lagu soo diri ma qaadan kartid taas waxay cadeynaysaa shaqsinimadaada iyo muwaadinimadaada tanina waxa weeye waa marka cod bixinta la gaaro ee wax la dooranayo inbad isticmaalsa marka may badnayn dadku runtii oo maxay haytay laakiin way soo celinayaan su'aalaha noocaas ah oo dadku waxay lahayn labada kaar maxay kala yihiin qaar baa tala maxaa lagu kala garanayaa sidaan u kala fahmaynaa dadawalasha waxay la kan dhalashadana waa kacaynka caynkaas ka kalana maantaasinbad soo qaadanaysa oo markaad soo qaadso xataa marka goobaha aad ka codaynayso dadku caawinayaa joogo oo kuu sheegaya kaad ku caawinaysa ka kale xitaa dadka aan fahamsanayn runtii marka waan u sheegaynay oo dawacyigeyntu waxay ahayd dadka in lagaga saaro midmadowga kaga jira hadday kaarkan tahay cod bixinta iyo hadday tahay kaarkan kale dhalashada midmadowga ku jira bulshada in laga saaro ayaa wacyigelinta intaa leega dhowrkaad loo soconaysay iyo taymka socotaba lagaga saariyay runtii ahayd waa tahay daawadayaal dadka qaar ayaa ra'yigooda iyo su'aalo ay qabaan lagu soo gudbiyay baraha bulshada ku warxeedo sida Facebook-ga oo aan barnaamijka ku baahinay ka hor intii aanan barnaamijka baahintiisa gelin ra'yadiina waan xusi doonaa iyo su'aalihiina waxaan aragtiduna noqon doontaa baalasha uu barnaamijka ku duulo hase ahaatee barnaamijka aan ku sii socon doonaa aan qodobka ku daraa labada kaad runtii aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay wacyigelintii la sameeyey in dadku aad u kala fahmaan
marka koobaad labada kaad dhinac waa way sageegihiin oo labadu waxa la yahay biometric system marka maadaan biometric labada kaad iyo waxa afka qalaal lagu yiraahdo een waxa ku jira runtii qofka dhaatada ku jirta kana ku jirta dhalashadiisa Soomaaliyeen inuu yahay macnaa daadiisa kana ku jirta kana ku jirta laakiin faa'iidada uu kaarkii hore dhalashadu lahaa waxa weeyaan sida kan oo kale dadku mar labaad ma qaadan kareen way ogaadeen systemku haddii qofku jiraado mar labaad ka dhalasho qaado inuu qabanayo marka hore dad fara badan waxay ogeeyeen systemku inuu aad runtii u adag yahay kii hore iyo kan dambaba marka runtii dadku markii dambe een waa loosh way fahmeen ama macnaa runtii dadku ka dhaadhacday waxna kaarka dhalashada kaarka codbixinta in laba kaar kale yihiin oo kan la maalinta qofku codeynaya ama doorashada soo socota noqoto ama kuwa dambaha noqoto way dhaad kaarka nimka dadku qaadan doona codbixinta waxa lagu talagalay muddooyinka soo socda Soomaaliyeen ku codeeyaan oo marba systemka la update gareeyo laakiin dadku kaarka haystaan marka runtii dadku waxaad noo sii xiliyadan dambe inay aad u kala fahmeen kaarka codbixinta kaarka dhalashada in laba kaar kale yihiin een habsi ma socodka hawshan dilashooyinku horta goboladu si isku xigi karaan sida isku xigayaan goboladu si imka togdheer bay ka bilaabantay goboladu ku xigaya si dadku ay wacyigelin u siiyaan waxa ku xigaya gobolka Awdal waxa ku xigi doona gobolka Saaxil waxa ku xigaya gobolka Marojeex waxa ku xigaya gobolka Sanaag waxa ku xigaya gobolka Sool marka saasay isku xigan oo tusaale ahaan marka gobolka Saaxil laga wado waxa baara la ah degmada Gabiley iyo Balagubadli ayaa la socda een marka runtii imka markay gobolka togdheer ay ka bilaabantay lagu guuleystay runtii inay diiwaangelinta si fiican u socoto ee meel kasta laga soo report gareeyay inay saab sameeyo socoto de kale gobolada kale way arkaan marka runtii qof kasta waxaan filaynaa inay marka dadka reer Soomaaliland ay saxaafada ay kala socdeen iyo eelaamka in maxaa la yiraahdaa diiwaangelinta gobolka togdheer socoto in lagu guuleystay dadka si nabad gelyo ay soo diiwaangelinayaan si fiican u socoto marka runtii gobolada kale waxaan ka rajaynayaa inay halka mari doonaan iguna een shuruudaha qofka kaarka codbixinta qaadanaya maxay tahay maxaa qofka ku xiran inuu haysto ama shuruudiisu maxay tahay marka uu qaadanayo kaarka codbixinta een marka kaarka codbixinta ee shuruudaha ku xiran waxa weeyaan qofku in marka hore qof Soomaalilander yahay een sawta loo qaadanayo kaarka dhalashada waxa weeyaan in laga hortago qofku marka Soomaalilander yahay inuu qaato kaarka codbixinta een isla markaana waa in qofku kooxda horeba sitaa wax cadeyn inuu Soomaalilander yahay aan udu waxay kulka ku kala duwanaan karaa si loo kala saaro qofkan hadhowtu ku codayn hadii qof walba iska siino inuu qof walba noocday de waxay noqonaysaa waa iska dhimil foodkiyo aynu si kala u dhignabay noqonaysaa marka waxa weeyaan shuruudaha ku xiray inuu horta qofkan iyo qof muwaadina oo xaq u leh inuu codayo loona codayo koow inuu haysto maxay heeytay aqoonsigiisa Soomaaliland aan inuu yahay qof la garanayo oo yaan maxay heeytay deesidii systemkii qofka la fahmayay inuu yahay sidii dhalashada aqalin soo kaxsanay I don't think inuu soo kaxsanay aan wacyigelinteeda ku meeshin aqal buu soo kaxsanaya laakiin qofku marka horeba tan hore waxa loo horeysiinayaa inuu qofku ahaado qof la garanay sababtoo ah imka waa tan aad arkaysaa in laga saariyo dadkii aan maxay heeytay u dhalan Soomaaliland een dadkeen oramada iyo waxa inagu naqaano kala tan laga saarayo sababtoo waxa jira dadkeen dad badan oo aan iyaga qudhoodo muwaadinimada sheegay leelaan ka dhaadhacsanay oo dadka iyaga u shaqeynaya ama guriya u ilaalinaya ama beeraha u ilaalinaya ayay iyagu difaacayaan ay leeyihiin waa aniga oo inta ah xataa Soomaaligiisi soo saxaan ay u qaadayaan marka waxa weeyaan waa tan ilaa abto caaqilkaagi lagugu xiray ee adigiyo lagu garanayo aniga Maxamed garanayo halkuu ka soo jeediyay si intaas sanadood garanayay haddana aniga waxba la iga weydiinin oo caaqilkiisi loo tagay waxa weeyaan in la kala saaro qofkii muwaadinka ahaa inuu qof muwaadin kale codayn karo inuu qof muwaadin kale qaadan karo shuruudaha ku xiran aniga hadii aanan maxay heeytay wax ka tagin maxay ku dari doonaa wax weeyaan eenen horta qofka duu kaarka dhalashada haysto hor uga galiya meesha markuu kayuga galo kaarka dhalashada qofka haysta uu tusayaa wasaaradda arrimaha gudaha toos u soconaya qofkii laakiin kaarka haysan waayo dadku ma wada qaadan kaarka dhalashada qofkan kaarka dhalashada haysan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa cadeynaysa inuu qofkaas reer Soomaaliland yahay waa la eegaya qofka marka waa lala hadlayaa waxa la eegaya mataqaanaa jinsi waxaas oo dhan baa la weydiiyaa su'aalaha la weydiinayaa marka qofkii kaar haystana horuu ka geliyaa qofkii aan kaar haysana wasaaradda xilkeedu saaran yahay ama wasaaraddaas u sameysay tiim caddeeyo qofku inuu reer Soomaaliland yahay marka halka wasaaradda arrimaha gudaha markay ay caddeyso ayaan ugu gudbayaa maxalada qolada diiwaangelinta haddii kale halkaas qofka laga celinaya marka runtii shuruudaha ku xiran waxay sida Fakhru sheegtay waa inuu yahay qof da'da baangaara 2017 tusaale ahaan qofka maanta 14 jirka ah ee 2017 14 jirka 2017 waa 15 jir marka sharci wuxuu ogol yahay inuu qofkii xilliga doorashada dhacaysa qaangaar noqon doona inuu imka isdiiwaan geliyo marka qofka soo qaangaara iyo qofka soo qaangaari doona
labada kun iyo 17 ka labada isdiiwaan gelin in dadka aan ahayn muwaadiniinta ya jareebka wixii aan sharciga deganaanshaha haysan marka dibadda loo saaro inta soo hadhay sharciga deganaanshaha haysta xuquuq ma leeyihiin ay ku codayaan sida wadamada kale ee ay sameeyaan dadka ee Soomaaliland ee Ingiriiska jooga kale may xuquuq ma laha ay ku codayaan waa inaga xeerkan jinsiyadu ee citizenship-ka loo yaqaan ama jinsiyadu wuxuu sheegayaa waxa reer Soomaaliland noqon kara cid kasta oo ku noolay lixdankii koor marka qofku haduu ahaayeen dadkii deganaa ama ka farcanaa dadkii ku noolaa Soomaaliland lixdankii koor xaq uma laha in wax jinsiyadu Soomaaliland ama passport ama ID card ama mid cod bixineed midna ma qaadan karo een muddada ay diiwaangelintu guud ahaan wadanka ka soconayso horto intay laagtay guud tan cod bixiyashan sheegay wax weeyaan een diiwaangelinta cod bixiyashu waxay socon doontaa gobolka Sabiilbeeg ee ka soconaysa marka aad salaan di lixda gobolada Soomaaliland gobolka Sabiilbeeg noqon sidee la tan casho halkaas waa total marka halkaas wax weeyaan waa lix bilood marka een muddada marka la qaado maxaa la dadka la diiwaan geliyo imika qof kasta waxa la siinaa warqad la yiraahdo certificate of registration qof kaar lama siinayo deetana commission markay ay dhamaan diiwaangelinta cod bixiyasha gobolka sa dhameeyaan ee liiska la eego liiska saxda la dhameystiro wuxuu noqonayaa marka in la baahiyo liiskii macnaheedu final ka dadkii cod bixinayay gobolka sa la geeyo marka gobolka sa waxa la geeyay kaararkii rasmiga ah qofku lahaa ee uu la tagay goobta cod bixinta deetana qofku warqad dib u haysanaya warqad buu haystaa marka hore la siinayo warqad dib u keenaya kaarkiisa marka loo baaray kaarkii baa la siinaya marka waxa noqonaysaa in marka ay lixda gobolba ka dhamaato ee serverka iyo nidaamka tiknoolajiyada ay hagaajiyaan liiska ee dhameystiraan in liiska marka la publish kareeyo oo xisbiyada maxaa ay goobjo ka yihiin la socdaan tusaale xisbiyada muraaqibna way leeyihiin marka ay ka socoto gobolada marka liiska la baahinay way joogaan marka say noqoto liiska la baahinay wax la isla wada ogyahay oo xisbiyada runtii ay goobjo ka yihiin waa tahay muwaadin barta Facebook su'aal lagu soo weydiiyay wuxuu leeyahay inaan xamda ayaan la yiraahdo tir ergaaban jooga waxay leedahay waxaan haystaa kaarkii hore ee doorashadii ee la sameeyay 2018 een kan imi kala sameynayo ma doorashada 2017 baa lagu galayaa bisa wax noqonaya mid lagu sii xisaabtamo oo doorashooyinka dambe lagu galo waxa weyn horta kaarkii hore waa la kasal gareeyay kaarkii hore 2018 oo ridi wala baabiyay isaga marka qofku iska tuuraya Soomaaliland maanta xabo uma fadhiyo kaaso waa laga guuray een kaarkan imi kala qaadanaya cusub waxa weeyaan waxaan horumar badan baan ka sameeyay inaan systemkeena develop gareyno tiknoolajiyadii macnaha qaabkeena dhaatadeena u ilaalin lahayn marka xween kaarkan wuxuu noqonayaa kaab mustaqbalka dheer dadka reer Soomaaliland ay isticmaalaan hadda dadka dhashana dib loogu maxalayaa loo diiwaan geliyo oo tusaale marka doorasho 17 ku dhacdo laga yaabo doorasho kale in ka dambeyso marba doorasho marka dhacay muddo ka bacdiba ila dad baa intaa dhalanaya dad baa qaan gaaraya marka dadka marba maxalay update ugu sameeyo marka wuxuu noqonayaa wax mustaqbalkeena konta ka sanay soo socda hadii la yiraahdo inaan systemka marba sii horumarino oo kaarkaas noqon mid socda waa tahay een waxaan ku xigsinayaa daawada isna raayigiisa nagu soo gudbiyay barta Facebook een wuxuu leeyahay waa Mustafa maxamed dhegay ma abu soo gaabiyay wuxuu leeyahay magaalada hargeysa ayaan jooga aad baan u taageersanahay diiwaangelinta iyo cod bixintu waa muhiim dadkan waxaan leeyahay kaarka qaata een axmed xasan aadan oo isagu aan noo sheegin meesha uu joogo isna waxa uu leeyahay een waa barnaamij fiican dadka la diiwaangeliyo waxaanay wadada wax xadaysaa in ay dhacaan doorashooyin dimuqraadi ah oo xor ah oo xalaal ah een markaan kaga tagno dadka raayigina aad baad mahadsantihiin aragtida aad noo soo gudbiseen iyo raayida aad nagu wadaagisan barnaamijka mar walba qayb aad ka tihiin barnaamijka oo barnaamijka arrimaha bulshada su'aalaha iyo waliba aragtidaba wax nagu soo gudbin doontaan baraha Facebook iyo Twitter-ka aanu ku leenahay sidoo kalena waqtiyada dambe waxaad nagala qayb qaadan doontaa khadka taleefanka hase ahaatee barnaamijka oo gabagabo ku dhow hadda waxaan doonayaa su'aalihii ugu dambeeyay inaan idin weydiiyo een fariinta ugu dambeysa ee aad dadka bulshada faraysid ee ku aadan hawshan diiwaangelinta ma haytaa bulshada waxaan farayaa anigu diiwaangelintani waa diiwaangelin aad u muhiim inoogu ah haddii aan reer Soomaaliland wasiirkeenni baan oran karaa ba maxay ahayta jiritaankeena Soomaaliland bay muujinaysaa waxay muujinaysaa inaynu nahay dad jira inaynu nahay dad maxay tahay diiwaan gashan sababtoo dadkeenu berigii hore tan dhalashada iyo tan kalaba dadkan wax iska dad iska dhunuun maadahoo iska riimiyahoo kale wa hadday hadii magaalada ku dhashaan iyo kamiiga ku dhashay wax badan kumi kala duwanin because wax recordin ahoo aba maalintii u dhashay habeenkii u dhashay sheegaya may jiri jirin laakiin tani waxa ay noqonaysaa qof kasta oo aan nasiib u yeelan inuu aba magaalo ku dhashaan ba dhakhtar ku dhashaan ba inuu noqdo qofti reer Soomaaliland marka waxaan leeyahay runtii waa fursad qaali ah oo ina soo martay oo maxay tahay Soomaaliland
horumarkeeda iyo aqoonteeda iyo tirada dadkeedaba cadaynaysa een waxaan markaa anigu bulshada reer Soomaaliland xataa kuwa dibadaha ku maqan waxaan anigu waliba aad maxay haytay runtay dad badan oo ah reer Soomaaliland oo xuduudda ka shaqeeya jira oo sida maxay haytay abaara jira imika abaara xun baa wadanka ka jira roobabka weynay dad baa xuduudda ka shaqeeya oo guuray oo waqti dheer ay ku qaadanaysa marka xataa dadkaas runtii waxaan farayaa fariin ah inay xataa xitaa saddex qof yihiin inay kolbo qof soo diraan oo soo ka soo gudbaan xuduudda Soomaaliland yimaadaan oo ay qaataan kaarka si aanay hadhowto waqtigoodii iyo jaaniskoodii Soomaaliland iyo xaqa Soomaaliland kulahayn aanay u luminin waxaan leeyahay runtii waa inaan la siyaasadaynin oo aan la maxay haytay la siyaasadaynin bahashan wax weyn waa aqoonsigii Soomaaliland baynu odhan karnaa waa inaan la siyaasadaynin waa ina aan la miskaraynin oo aan dadku aanay waqtigooda iska luminin waa in laga faa'iidaystaa fursadan dahabiga ahayna soo martay waa in lala shaqeeya bulshada maxay haytay ururada bulshada ah waa in lala shaqeeya commissionka qaranka waa in lala shaqeeya cid kasta oo taageersan waa in lala shaqeeya oo loo mahadceliya cid kasta oo runtii inaga caawisay baan leeyahay qofka reer Soomaaliland waa inuu halkiisa oo ay kaga go'naatay inuu yahay qof reer Soomaaliland oo muwaadin waxa weeyaan maxaa muwaadinnimada leeyahay runtii wax ciyaar ciyaar maaha isirka warku ku soo jeedo waa abtirsiintaadii inagu qabiil baan ku abtirsanay laakiin markaad Soomaaliland leedahay waxaad ku abtirsanaysaa halkii aad ka soo jeeday waa macnihii aabaha iyo hooyada halkay kugu dhaleen abtirsiintaada ayaa ka mid tahay Soomaaliland marka ka dhalashada iyo kan diiwaangelintaaba waxaan runtii leeyahay yaan chance-ka la luminin yaan la bahasha la siyaasadeynin yaan la dacaayadeynin ayaan maxay haytay loo arkin si kale yaan loo arkin howlo kale cid kale iska wadato waa hawshii Soomaaliland ay iska lahayd ee qaranka Soomaaliland aynu leenahay iska lahaa marka dadku waxaan ku wacyigelinayaa runtii meel kasta ay joogaan dal iyo dibadda meel kasta ay joogaan waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa in ay ka qayb qaataan ka shaqeynteeda nabadgelyada qaadashada kaarka wacyigelinta waxa weeye wacyigelintu maaha in yaani maxay dambe baabuur la qaataa mikrofoon lagu xiro waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay jaar buu leeyahay asxaab buu leeyahay innagu waa inaynu noqono kulligeen dhammaanteen tabliiqin ka wada shaqeynaysa oo u wadaagaynaysa maxay haytay horumarka waddankooda iyo dadaalka aynu wadno inaan u ka wada shaqeyno qof kasta caqli leh oo bulshada wax garanaya oo maskaxdiisu iyo maankiisuba uu fayoon yahay waxaan leeyahay halisli garab taago waa lala shaqeeyo commissionka qaranka iyo ururada bulshada iyo dowladda iyo cid kasta oo maxay haytay iyo danayayaasha maxay haytay deeqaha bixiya runtii maxamed fariintaadii ugu dambeysay bismillaah runtii anigu qodobada qodobka ugu dambeeya aan odhan lahaa bulshada reer Soomaaliland runtii waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa fursadan waa markii labaad ee aynu hadlay weeyaan runtii waa fursad aad u qaaliya 2008 baynu soo martay waynu iska xumaynay runtii kumaynan guuleysan mar labaad iyadoo caalamkuna ina taageeriyo dadaalka reer Soomaaliland dadka reer Soomaaliland dowlad iyo shacab iyo xisbiyaba ayaan runtii ku guuleysanay in mar labaad samayno diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah runtii mid heer caalami ah runtii marka waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa bulshada reer Soomaaliland inay isdiiwaangeliyaan qof kastaaba hal kaar buu xaq u leeyahay hal cod buu xaq u leeyahay hal mar buu xaq u leeyahay marka runtii waa fursad aad u weyn oo qiimo leh runtii waa fursad kharash badan iyo dadaal badan inagu joogta waxaan doonaa dowlad casri ah inaan samayno dhaqaaleena hagaajino horumarkeena hagaajino dowladnimadeena hagaajino runtii rukun bay u tahay in dadka muwaadiniintu hadaan la ogyahay tiradooda ama dadka runtii codeynaya ee lagu xisaabtamay runtii waxa ka mid tahay awooddeena dowladnimo bulsho ahaan runtii inaan muujino marka runtii waxaan odhan karaa waxaan leeyahay runtii waa fursadeen mar labaad helay aan mar kale ina soo mari doonin qof kastaa runtii inuu ka faa'iidaysto waa tahay daawadayaal barnaamijkii arrimaha bulshada oo doorkan aanu kaga hadlaynay diiwaangelinta iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada gaar ahaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka inta ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka waxaa marti iigu ahaa maxamed axmed maxamuud barawaani agaasimaha dalada soosaf ee ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn iyo khadra cumar xasan gudoomiye ku-xigeenka ururka nagaad oo labadaba barnaamijka marti iigu ahaa labada ururba waxay dhinaca diiwaangelinta iyo kormeerka kala shaqeeyaan komishinka doorashooyinka qaranka dabcan martidaas ayaan ugu soo marti qaadnay barnaamijka waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka cid kastoo ka qayb qaadatay xasan baalan roma oo dhinaca duubista ah iyo cabdi cumar jibriil waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xuseen aw jaamac jibriil iyo xuseen cabdilaahi deeqsi agaasimaha barnaamijyada oo door weyn ka qaatay barnaamijkani sidii uu soo bixi lahaa inta aynu barnaamijkan mid lamid ay ku kulmi doono waxaan daawadayaal idinkaga sii tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh